kana tirsan xafiiska dalxiiska bilow soo celinta degmada Daaneele ka degma ahaan saaka degmada waxaa dulo dhankeeda miiga ama duurka waxaa yimid ayax fara badan oo daaqi xulaa daaqi lahayn ama si kale dhirti kala duwaneed ku degtay marka kulis aan ka helay maanti degmada waa degmada dalxiis oo dadka gobolka Banaadir oo soo dalxiis tagaan waxay ugu soo dalxiis tagaan waxa way dooga kala duwan way mar hadduu aan yahay imaanay waxa way doogi meesha waa ka baxaa waxa way wax cagaaran dhan ma arki karo waa cadeeha marka dhowr khasaare uu leeyahay dadkii dalxiisku ma jiraan khasaare uu leeyahay dadkii xoolo dhaqatadiina khasaare uu leeyahay saakay dhaawacmayna soo gali ayaa fara badan waan hoola unaan iyo wana marka waxaan inaan soo gaaran inaan niga buufiyaan dowladda saas jaalna waxaan wax lagu burinaa jingada ay waas.